kulankani ballaaran ay isugu yimaadeen guud ahaanba culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo ujeedadiisu ahayd sidii xasiloonida iyo amniga bulshada ee waqtiga doorashada meel lagu soo wada jeesan lahaa ayaa kulankani waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxda saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer iyo waliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka. kulankani ay isugu yimaadeen culimada waaweyn iyo madaxda asxaabta siyaasadda ee gobolka Togdheer oo ahaa mid noociisu ku cusub yahay gobolka Togdheer ayaa waxa soo qaban qaabisay kulankani muasasatu al-Karam oo ka shaqeysa fidinta diinta islaamka. horreynba kulankaasi oo ka qabsamay masjidka Xaaji Cabdi Cawad Indhadeero waxa ka hadlay gudoomiyaha muasasatu al-Karam ee gobolka Togdheer Sheekh Sharmaake Muuse Xasan wuxuuna faahfaahiyay ujeedada kulankani. hore loo sheegay barnaamijkan waxa soo qaban qaabiyay culimada gobolka Togdheer oo ay wakiil ka yahay muasasada dacwiga ah ee muasasatu al-Karam lidacwati wa tanmiya oo ka shaqeysa arrimaha diinta iyo horumarka bulshada. hadana caawa waxa Ilaahay subhanahu wa ta'ala waafajiyay culimadii gobolka bulshadii codka laga doonayay iyo gudoomiyayaashii iyo axsaabtii codka doonayay bayna soo fariisiyaan fariin midaysan ay gaarsiiyaan. barnaamijka ciwaankiisu iyo halku dhigiisu wuxuu ahaa nahwa mujtamacin سليم متماسك سيدين ودسنا اما انو الله ابورنا اما انو هريرها isaga istaagna mujtamac nabad gala oo is haysta kan nabad galay xibdi kan nabad galay xasad kan nabad galay dagaal kan nabad galay qabyaalad kan nabad galay musuqmaasuq kan nabad galay cadaalad darro kan nabad galay diin darro sideen u dhisnaa mujtamacaas. nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ku miisaaliyay ummadda islaamka mathalu mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'adufihim كمثل الجسد الواحد اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى إنيهين هل جد أو كلية ومضى إسلام كاي هل جد أو كلية إنيهين وهل كاشر هديو حبنا أي دمقطو حبناها كلية شلك أي دران كي يدمق اللو ذاك إيانا كدبنا وحرنتي يوم هالنقيا ورنتي آدي هذا قروح بدن مدحدي ومدو إني عاوم يسكو وذا فديان هذا نقطة مدحدي دينتا إيا مدحدي سياسة أما قرنكو لها أما معارض هالنقضة أما محافظ هالنقضة عالم كما دعضو إذا لفت هذا النعمة علماء إيو سياسيين تو حنات كاينة يا أمنية وكلمة دي هبين كده ويدا كقرناها هيد أمني قوين استغاينا الدقة وجيد وينو إنه حرصينه لكن كرسي جنينو باكو فريسان تونا سغاينا تنها بينك بعدنا كي إلى هاي وقري كنت تكون صندوق كهر أنت عن السماوات كي أرلض أبورين كاساكو فريسانية رسولك يقول إن الله كتب مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. الدنيا وحا كدعاية خلقها وحا كدعاية أودان إلهي ودوري وحا إلهي قوري كنت كنوا صندوق كهر انت عن السماوات كي الله ضبع أبورين. موضوعا نساقا إلا عقيدي وحنانو خطر لها آذي اللي يسفهمه تدكوا الله كلا شاكية شيخ مشاهدكو كهاللية لباتوين بكدقية سياسيga banaanka loogu keenayaa la oranaya wadaadkii hebel maanta waxa wada waa mijaxaadi waxba idin maray isagina warba laga soo qaadaya aanu laga yaabo wax badan ka ogeyn oo dhalinyaro ay sameeyeen in la iska kaashado dhibka in la yareeyo qadiyada noocaasa ayaa ujeedadu tahay waa in la isfahmo waa inaynu wanaaga ka wada shaqeyno waa inaynu horumarka ka wada shaqeyno waa inaynu wadankeena iyo iskaashigeena aynu insha Allah ta'ala u soo jeesanaa. mas'uuliyiinta asxaabta saddexda xisbi qaran ee gobolka Togdheer oo iyaguna dhankooda kulankaasi ka hadlaya soo dhaweeyay kulankani waxaanay u mahadnaqeen muasasatu al-Karam muasasatu ad-da'wa wa tanmiya ayaan aad ugu mahadnaqayaa oo iyagu waajibkii diiniga ahaa oo maxaan ku waajibaadkooda diiniga ahaa gutay anigu ku hadlaya magaca ama maxaan ku masalaya xisbiga kulmiye anigu ku hadlaya ama matalaya xisbiga waxa weeyaan waajib ayaa naga saaran inaynu ilaalino maxaan ku raadayay nidaamka nabadgelyada akhlaaqiyadka wixii Ilaahay ogol yahay oo Ilaahay raaliyo kaga yahay inaynu furino weeyaan wixii Ilaahay caradiisa keenayna inaynu ka fogaano culimadii gobolka iyo maamulkii gobolka iyo asxaabtii qaranka iyo bulshadii codka laga doonayay waxaan leeyahay runtii ilaahaas mahad leh waa intii isu baahnayd waxa weeye weerarahoodu ay meelaha iska soo gaargaari jireen oo Ilaahay waxa weeye uu qadaray inay miisoo wada fadhiistaan oo is dhageystaan oo waliba ay ku kulmaan beyd kamida beydadka Ilaahay runtii meelaha boqcadaha adduunka ugu khayrka badan kamida ilaahaas mahad leh. waxaan mahad leeyaguna muasasatu al-Karam oo runtii mar walba barnaamijyo aad u qurux badan oo mar walba waaqaca taagan ka warrama bulshada u soo gudbiya oo aan dhowr jeer anagu ka qayb galay iyago barnaamijyo qurux badan oo runtii waqtigoodii taagan bulshada u soo gudbinaya uga warramaya runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa
culimadan isxilqaantay ee masaajidka ku qabatay nadwada ay uga faa'iideynayaan dadkooda kuna wacyigelinayaan wacyigan jira inay wax ka yidhaahdaan saa runtii aad iyo aad baa horta umahadsantihiin bilxaqiiqiyan horta masaajid baynu joognaa heesaha iyo durbaanadan iyo waxa laga hadlayo fusuqa ma amraan madaxda halkan aynu wada fadhinaa waa masaajid weyn waarda idinku isxakameeyo kun yarun codeeyo buuqa faraha badan laynaga daayo dee shaqeeya gabagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka togdheer maxamed diiriye xayd wuxuuna u mahadnaqay mu'asasatu alkaram oo ku tilmaamay inay tahay iftiin ka soo dhex baxday gobolka togdheer waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan waxaan mahadda labaad u naqayaa culimaadudiinka gobolka iyo mu'asasada alkaram ee hawsha ballaaran inoo soo diyaarisay waxaan ilaahay uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu igu daro hawl ballaaran oo adag oo nabadgelyadeennu ay ku jirto oo horumarka gobolkeennu ku jiro oo wacyigelinta dadkeennu ku jirto ay nagu baraarujiyeen maanta waxaa la odhan jiray culimmadu way gabataayoo waxay ka gabataa axsaabtan iyo foodadkan iyo horta ishii bugtaa ku bikaacso in culimmadayadii maanta ay nagu waaninayaan inaannu rugni diinta ka mid ah fulinno wixii diinta ku xunna aanu ka waantoogno marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya ومحمد إبراهيم بريتش شبكة عالمية هاروناغ نيوز برو